duruufaha adag oo dhinacyo badan ayaa waqtiga la soo gudboonaaday. Qoysas badan oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo barakacayay gobollada dalka ay abaaruhu ku dhufteen, kuwaas oo iminka ku dandareysan ceryo barakac oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskan oo ay abaaruhu ka galaafteen xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen ayaa ayaantan haba yaraatee haysan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida cuntada iyo biyaha. Ceryaha barakacyaasha ay qoysaskan cusub soo gaareen ayaa waxaa ka mid ah kaamka maslax oo ku yaalla duleedka Garisbaaley ee magaalada Muqdisho, oo ku yaalla deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana xeradaasi saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray in ka badan 300 oo barakacyaal ah. Barakacyaashan dhowaagalka ee kasoo barakacaya abaaraha dalka ku dhuftay ayaa waxaa ka mid ah qoys ka yimid deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeelaha Hoose, kuwaasoo xaaladda noloshooda ay aad u adag tahay islamarkaana ay ku jiraan kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Qoysaskan barakacyaasha cusub ee dhowaangalka ah ayaa culays ku soo kordhiyey kuwii hore u deganaa xeryaha barakacyaasha duleedka Muqdisho, waxaana halkaasi ka jirta hoy la'aan, cunno yari, iyo ciriiri baahsan. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kusoo badanaya barakacyaal cusub oo ka imanaya meelaha ay abaaruhu ay saameeyeen, waxaana jirta in dadkani aanay weli soo gaarin wax kaalmo bini aadantinimo ah oo xaaladda noloshooda wax ka bedeli karta. Nafiso Qorne, warbaahinta SBTV, Muqdisho.